السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك أورين إلهي ما مهندس كله إلهي لسوق عن فكشيو لسوق كارسي مالن تنقيم هاي يقاية أمضان له إيهو بحيني يدني يرديني يميدي ضدها يدائرتي ما تاين أولاد بالدقينو gushii iyo midhihii waxbarasho ay ka gaareen dadaalkooda mahadda labaad waxa iska leh waalidiintii iyo eeldii ku soo tabacay ay ugu horeyso hooyadii salaadda hore u kacaysay u kalahaysay ayaa iska leh iyo aabihii iyo intii la garab taagnay waxbarashadan waxaan kaloo mahadnaqaynaa macallimiintii iyo brofesoradii jaamacaddan qiimaha badan leh oo aan odhan karo jaamacaddani waxa weeyaan jaamacadaha dalka ku jira jaamacadda ugu mudan ugu waxbarashada wanaagsan ugu maamulka wanaagsan waxaan leenahay iyagana maamulka iyo odayaasha jaamacadda hambadiyo hambadiyo inkastaanay mahadnaqii aanu brofesorkii jaamacadda guddoomiyo madaxda qabeedkaygii fadhiyuu soo casmay aanuba ku darin ee siyaasiyiintii iyo ugu mashquulay dadkii kale annagu waxaan leenahay hambadiyo maanta waxalla waxyna ka maqani ma jiraan guuliina ka maqani ma jiraan waxa weeye ninkii carabka ahay gabi wuxuu yidhi laa taxsabana almajda tamran anta kuluhu walan tablug almajda xataa tamlic sabr guushu maaha tilin la wanwoonsanayo waxa weeyaan waa dacar la leexayo waqtiga iyo dadaalkii iyo soo jeedkaad waxbarashada gelisay dacar weyne waxaad ku nasan doontaan markaad ku shaqaysataan dadkiina iyo dadkiina iyo waalidiinta waxay soo gelisay midhihii dibood ku celisaa maanta guushatan iyo farxadatan waa mid jamhuuriyadda soomaaliya idinla qaybsanayso waa mid aanu idinkula faraxsannahay qof kasta oo mas-uulo halkan soo geliyay oo ku mahadsan waa mid aanu idinla qaybsanno idinkula faraxsannahay guusha maanta jaamacadda new generation guusha maxaa farxadda kudhayna ka maqani waxa weeye madaxweynihii qaranka ee jaamacadihii kale oo dhan ka qayb galay maanta inuu idinka maqnaado yaa ayaa farxaddii maanta intaas kudha idinka maqan waxa weeyaan garowshiyo siin mayno waxaynu leenahay dowladda waxay tihi waxaanu dhiirigelinaynaa jaamacadaha dowladda soomaaliland jaamacad dowladeed kama jirto jaamacada camuud hadday tahay hargeysa hadday tahay community baa sameeyey dowladdii ma samayn beelaa sameeyey gobollaa sameeyey tanna ummad baa wax gelisay jaamacadaha brivateka aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukuumaddu inay dhiirigelin weydo jaamacadaha brivateka iskuullada brivateka inay ka reebtay iskuulashinkii sanadka aad iyo aad waan uga xunnahay way ku dhaliilanta waxay istaahilaan ardada intaa leeg ee dowladooda u codaysay ee u dadaashay madaxweynahooda qiimaha badan inuu issoo dhex taago iyo la hambalyo ayay mudan yihiin inuu maanta ka maqnaado may ahayn waxaan arkaynaa in labsaalaxooda ha kelmadayaan halka laga odhanoo dowladda horgeynayee afwaanadu dowladii hore way dhaliili jireene yaa waxaan malaynaya hadda inay ardaayo u muranayaan iyaga laftooda baan malaynaya waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda qaranka inay iskuullada brivateka iyo jaamacadaha brivateka ay nabadooda wada geliyaan oo caruurtooda geliyaan ay haddana dhiirigelin waayaan oo yidhaahdaan ma dhiirigelinno ma taageerayno waa arrin nasiib daraa weeye ha ku niyad jabina dadaalkiina waa gaadhi doontaa guushiina waa gaadhi doontaa waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay shirkadaha brivateka inay dowladdu gacanta geliso oo shirkadii batroolka la yidhaahdo cid gaara u akhrayaa maanta aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu la gaadhi weyno madaxtooyada raggii wax ka sheegi karay aanu nahay aanu gaadhi kari weynana fariimaha mikrofoonada aanu uga farayna waxaan leenahay xamba ama jirta la leeyahay
نمتي حسبياتي أي لغين وينو فهم حسبياتي دولة توسين كرام إنك حيا كثار حسبياتي ونشكر بتاني ويني أبان وحضاي لكن ذاك يمي دولة تنصوري إنا نقول ليش هذا توسين حقا مولاي إنا نقول نظر شركات برايبتك جنع سكبازة برايبتك انتبه هذا النبات جديد حيما حمى بك تدل لي يعني حتى وحي ما هالشي شو رتيبة إلا يا دير في عندي على بلي أنت كرامة إيش كذا بريفتك يا إيش كذا إيش شدالك الله مكتبه وحي كاري ساتاسي سودان كي معين جاها يعني واحد سدد عليك الله يكرمه باقي يبين لك أي هذا الزير أولي كذا أقوال كها كبير يجب أن يكون عين يجب أن يكون عين فكما لبس سودان لبس الكال لبس الأرض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.